wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Saleeman Cali Koor ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurjida Soomaaliland ayaa waxay ka hadleen dil habeennimadii xalay toole ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Haysimo taasoo lagu khaarajiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka ee Soomaaliland ayagoo mas'uuliyiintani arrintaas ka hadlayeen waxa hadalladoodii ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland ciidamada ka tirsani inay xalay to habeenbarkii gobolka Haysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarajiyo iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Haysimo ay marayeen deegaankoodii dalkoodii tuulooyinkoodii wadadoodii iyo meesha ay ku dhasheen iyagoo u socday arrimo nabadgelyo iyagoo u socday arrimo humanitarian ah oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa wadada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mid ah waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan isagoo aan wax dhiba qodin wax problemana wadin cid hubaysnayn oo u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadannimo oo dadka ugu shaqeynaya. Waxaa lagu dilay oo falka ku naf waayey ku shahiiday Saleeman Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mid a ururada guutooyinka degan Lascaanood Gaashaan leh Saleeman Cabdi Caatay. Oo talix degan. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaarsiiyey meeyarkii magaalada Talix ee gobolka Haysimo oo dhaawac aad u khatar ah oo jajab iyo xabado iyo feero iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad deegaanka iyagu iyo xuduudayadu in la boosaaso in la garoowe oodan ku hayna xagga hawdkana in la gaalkacayo in la garoowe oodan ku hayna cid uga nugul ma jirto horta sunnaad abuurteene meel u samaysta sunnaha xun aad abuurteen waxaan leenahay budlaanay meel u samaysta dadka deegaankana ogaada waad ogeydeen Lascaanood gudaheeda baa Puntland ina muqriyo u soo dhiibaysay oo habeenkii dadka la miriyey waa ayaa dadka la miraya dadka la miraya waa dadkii dhulka lahaa waa dadkii deegaanka lahaa sidaa kuwa loo leynayo baa Lascaanood la rabay in isteeshinada iyo xaafadaha iyo dhakhtarada dad lagu laayo waa fulaynimo ciidamada is horjoogay hab-maamul baa loo kala waxaysanayay in maato la laayo oo marna magaalada lagu laayo marna lagu laayo dhabooyinka lagu laayo waa fulaynimo iyo liidnimo iyo itaal darro Puntland soo kordhisay aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan degdeg bay jawaab degdeg ay naga helayaan mid dowladeed iyo mid deegaan dadkaasi dad abaaraysan bay u socdeen dad xanuunsanaya ayay sideen qoryamay sidan guryahoodii bay marayaan sidaa wasiirku iyo xildhibaanku sheegeen dee waxaan leeyahay soo dhawaada waxa aad bilowdeen ha ka cabanina Saleeman Cali Koor ee wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland ayaa ku hanjabay in xukuumadda Soomaaliland tallaabo ka qaadi doonto arrintaasi asagoo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ugu baaqay inay faraha kala baxaan deegaanada ay Soomaaliland gacanta ku hayso waxaanu yidhi loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maray waanu ognahay ragga deegaanka fadhiya meesha ay ka soo jeedaan wax ciidan Puntland la yiraahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay waxay canjelayaan ciidanka Soomaaliland ma aha qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna
هواي وانا عارين اي قدال كوغان دونان جوابتي ان انتي ديغان كيجي دول كيجي نلو كيمادو رغا يجي هدانا سدا لو حسوقو او كي هورو تلح حسوقي كو سمايان ميد لا ميدا او مانتا مدخدي اه اي سمايان سبحان الله حكومه مادا لهل لهل له وابحت كي هوري كنا بتقرأ يعني حسوك يطلع رجي سمي أو سو تاجن ولي تي في يده إيه لامي يده يده رجي يجي إيه أنت ذا يدي إيه هوب كي أي فرتين أي مقي نحرس ترى هذا اللوج السنة يو اللوج الشين يو الرجع متعلمين تا نجربات كا ومدى إنه هذي أهيد إن سد الله حسوقه waxay ku tusaysaa in heerka la gaarsiisan yahay cadaawada iyo deegaanka si halka laga gaarsiiyo ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dul qaadanayno madaxdayadii nooca ahayd waxayna ka heli doonaan jawaab cad Cabdi Samad Cali Axmed Telefishka Caalamiga Star TV هرقيسة